maamulka dowladda hoose ayaa waxay dhisayaa waddo casri ah hore looga hirgelinin magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa ka soo bilaabmi doonta saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale lagu joojin doono Hotel Imperial. Waxaana waddadan iyo muhiimadda ay leedahay ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaanay tilmaameen waddadan iyo weliba faa'iidada u yeelan doonto saxmadda gaadiidka tirada badan ee magaalada Hargeysa. دولتنا هوسنا وحيك سنيسا بالحرس الرئيسي لامي البولا هانتي قرن كلية هاي هكو هاي سنشيبكي هانتي قرن كلية هاي هكو هاي سنشيبكي جيدا لقو هبيي وعافي ما سلو غيرو جهلي halkan saaka waxa ka bilaabantay dhismaha jid cusub oo aan badib loo cusboonaysiinayo jidkii hore u jiray oo Hotel Imperial ilaa iyo maxkamadda sii maraya, isla markaana ku dhammaanaya meesha la saldhigga dhexe. Waddadaasi waa waddo halbowle ah oo sida la tilmaamay culays badan ka qaadi doonta jaamka iyo culayska faraha badan ee ka jira suuqa weyn ee dhexe Hargeysa ama waddooyinka soo gala. Sidoo kale waddadan muddo dheer baan wadnay daraasadeeda, cilmigeeda, injineeradeedu farsamo badan bay wadeen, waxaana laysla qaatay aanbaanu la qaadanay inay noqoto waddo standard oo ka duwan waddooyinkii hore ee magaalada Hargeysa laga dhisi jiray. Waxaana ka arki doontaa dhisaynkeedoo dhowaan. Waddadan waxay yeelan doontaa waddo ay u dhammaystirayeen dhammaan imkaaniyaadkii waddo laga doonayey ama muuqaalkii waddo lahaan jirtay, haday tahay mid tayeed iyo mid quruxeed iyo mid bilicad labadaba. Waddadani waxay noqon doontaa waddo tusaale u noqota waddooyinka iyo furka ah ama waddooyinka laga dhisi doono caasimadda mid iyo fur u noqota standar fiican oo caalamiyana waafaqsan oo baarkinkeedii leh oo calaamadaheedii leh oo meeshii dadku marayeen iyo biyamareenkeediiba leh oo insha allahu tacaala ay noqon doonto maalin maalmaha ka mid ah meesha imikaanu taagannahay, meel ka aragti duwan oo ka muuqaal fiican maalin maalmaha ka mid aynu ku dabaaldegi doonaa. Dhammaan wixii waddada agaarkeeda ama soo galay hadday deer tahay iyo haddii ay ood la dhigay tahay ama baarkin sida maxkamadaho kale ama mid dowladeed ha noqoto ama mid shacab ha noqoto, dhismahaasiye in wixii looga baahno laga banayn doono, sidoo kalena ay ku sii diyaar garoobaan ama ay ku baraarugsanaadaan waddadaasi in ay halkay marto aanu banayn doono. Waxay mahadu sugnaatay Ilaahay noo suurtageliyay saaka inaanu banayno waddo ka mid ah waddooyinka caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waddo weyn oo muhiima, waddadaasoo ah waddada kasoo bilaabanta Hotel Imperial ilaa soconaysa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waddadaasan saaka banaynteedii bilownay, dhismaheedina sida ugu dhaqsaha badan leh waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhisayaa, way socotaa hawshu, ilaa imika shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waa jiraan waddooyin badan oo baahi badan loo qabaa, laakiin sababaha kalifaya inaanu waddadan ka horreysino waddooyinka badan ee baahiyaha loo qabo sababtoo ah jaam badan iyo cidhiidhi badan oo ka jira caasimadda, waddooyinka waaweyn ee faras magaalaha awgood ayaan waddadan ugu horreysiinay waddooyinka kale. Waddooyin badan oo ka mudan baa jira, waan ognahay oo baahan la sameeyo, kuwaana sa ugu dhaqsaha badan leh degdegba wax uga qabanayna haddii lahaydmo. Laakiin sababta aan ugu horreysiinay waddadan waxa weeyaan inay bal haddii lahaydmo jaamka faraha badan leh magaalada jira, weliba waddadaa weyne ama labadaa waddee faras magaalaha, si ay u fududeyso waddadani oo jaamka badan u yaraado ayaan waddadan ugu horreysiinay. Taariikhdana way ku sutan tahay, waxaa noqon doonta haddii lahaydmo gudida fulinto iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanku waddadii ugu horreysay muddo dheer kooban ay joogaan ama xilka hayaan golaha deegaanka fadhiyaan caasimadda, waddadii ugu horreysay ee la sameeyo na way noqon doontaa. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee farsamada,
waxaan doonayaa halkan inaan idin ka bushaareyno hadii ilaahay ka dhigmo. Wadadan waa wado aad u dhweyn, aadna muhiim ah, sidii guddoomiyuhu hore u sheegay. Cabirka guud ee wadadu waa ku dhowaad kilomitir 700 mitir ama 1.7 kilomitir. Waxay maraysaa, isku xidhaysaa laba wado oo aada muhiim u ah. Wado waa wadada gobolka ka baxda oo hadii sheer ah meesha uu ka bilaabmo jaamka magaaladu iyo downtownka ama suuqa faris magaalaha ee caasimadda oo ah halka hadii jeer dadkiibanu ay adeega ugu badan ka soo doontaan. Waxaan u qorsheynay wadadan inay noqoto wado laba haada oo dhammaystiran, oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii wadada looga baahnaa haddii ay tahay biyomareenkii ama se drainage-kii hareeraha biyaha uga saari lahaa wadada, hadday tahay biyomareennadii wadada ka tallaabin lahaa biyaha oo iyagana seedhigoodii la dhammaystiray, hadday tahay halkii dadweynuhu marayeen, hadday sidoo kale tahay pavement-kii ay gaadiidku dul marayeen oo si casriya insha allah aan rajeynayno inaan u dhisi doono. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, Magaalada Hargeysa.